kulanti waxaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka hagaha caafimaadka Astaan TV oo toddobaadkan idinkaga imanaya jaamacadda Burco ee magaalada Burco. Waanu safar ku joogno barnaamijka daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo kala duwan ama mowduucyo kala duwan aanu isleenahay bulshada waxay u yihiin amaba way ka faa'iideysan doonaan dadka aan soo gaarin dhakhtarka amaba aan la kulmin ee ku kala nool goobaha kala duwan. Toddobaadkan daawadayaal waxaanu ka hadli doonaa waxa afka qalaad lagu yiraahdo general surgery amaba qalliinada guud. Dadkeena marka qalliinada laga hadlayo dabcan waxay isweydiiyaan qof kastaba qalliinka dee wuxuu ka qabaa cabsi amaba waxa la yiraahdo inay sensitive ka qabaan bal qalliinada iyo qaybaha ay u kala baxaan iyo cidda qalliinka lagu sameeyo iyo sida loo sameeyo iyo xaaladaha la sameeyo iyo waxaasi ayaanu xoogga saari doonaa. Waxa barnaamijka igu martay toddobaadkan aad ugu mahadcelinayaa Dr. Xasan Jaamac Xaaji Xasan oo kamid ah dhakhaatiirta wax ku baratay Somaliland, sidoo kalena wax ka dhiga jaamacadda Burco, isaguna ku takhasusay amaba imika sii dhameynaya amaba specialist ku sameynaya general surgery-ga amaba qalliinada guud. Doctor, kusoo dhawow caafimaadka Astaan TV. Waan ku leeyahay waa mahadsan tihiin iyo fursadan ay siiseen aad baan ku mahadnaqayaa. Waan ku dhawahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, inagoo waqtigana ka faa'iideysanayna goor dambena ay tahay, bal xoogaa in yar oo kooban oo aad waxbarashadaada. Magacaygu waxa weeyaan Xasan Jaamac Xasan. Waxaan wax ku bartay waddanka gudihiisa jaamacaddaydii koowaad 2006 ilaa 2013 jaamacadda Hargeysaan ka baxay kuliyadda dawada iyo qalliinka. 2014 ayaan dhameeyey internship-kaygii oo aan ku qaatay cusbitaalka Hargeysa. 14 wixii ka dambeysay National Service baa lii soo saaray oo internship-ka qayb ka mid ahaa cusbitaalka Burcaanimi. Sidii baan ku joogaa cusbitaalka Burco 2014 ilaa iminka. Waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirta qalliinka. Marka hore waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirta qalliinka qaybta dumarka. Markii dambena waxaan ku biiray dhakhaatiirta qalliinka guud ayaan ku biiray. Ilaa iyo intaa waxaan joogay cusbitaalka Burcaan joogay. Maestrateydii koowaad waxaan ku diyaariyey maamulka healthcare management oo Lincoln University Malaysia, oo taasoo xidhiidh la lahayd jaamacadda Alpha Burco. 2016-17 aan ka qaatay, 16-17 aan ka qaatay maestrateydii koowaad. Maestrateydii labaad waxaan bilaabay takhasuska qalliinka guuda 2018-2019 waxaan waday qalliinka guud baan waday, oo aan ka waday jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan cusbitaalka Hargeysa iyo jaamacad ku taalla Istanbul Madaniyad University, oo sanadkii 3 bilood ka mid aan tagno Istanbul. Oo sanadkii hore waan tagnay 2019 waan tagay 3 bilood ka mid ah Istanbul, oo practicalka kusoo qaadanaa qalliinada casriga ah iyo sida loo qalo. Inta kalena waxaan practicalka ku qaadanaa cusbitaalka Hargeysa. Aad baad umahadsantahay. Imikana jaamacadda Burco aad ka tahay associate dean. Imikana waxaan ka ahaa ilaa iyo 2018 bilowgiisii, ilaa imika waxaan ahaa hormuud ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Burco. Aad baad umahadsantahay. Markii la yiraahdo qalliinada ama waxa la yiraahdo surgery-ga ama general surgery-ga qalliinada guud, bal qalliinada iyo inta qaybood ay u kala baxbaxaan xoogaa faahfaahin naga sii. Qalliinada intooda badan iminka aynu naqaano ee waddankeena lagu sameeyo waxaa ka mid ah qalliinada dumarka oo obstetric and gynecology loo yaqaano, qalliinada guud oo general surgery la dhaho, qalliinada lafaha oo orthopedic surgery la dhaho, waxaa kale jira qalliinada ciyaalka oo iminka meelo qaarkood waddankeena laga helo oo bariatric surgery loo yaqaano. Ma badna qalliinada qurxinta jirku marmar bay kambiniyaha ku yimaadaan cusbitaalada qaar ka mid ah waddanka. Inta badan lagamana helo qalliinada xididada ama vascular surgery la dhaho, meel ka mid un baa laga helaa. Marka qalliinadan waxay u kala baxaan inta aan soo sheegay, marka way badan yihiin qalliinadu. Qalliino badan oo kalena way jiraan oo dee heerkoodu aad u sii sarreeyo, laakiin inta iminka laga helaa waddankeenu waa intaas weeyaan. Aad baad mahadsantahay. Kolley qalliinadaas aad soo sheegtay qaybo ka mid ah waxa sheegta waddanka lagu fuliya, bal qalliinada laftooda siday dadku u fahmaan qalliinada laftooda xoogaa yaroo sharxaad ah. Qofka marka la daweynayo dawadu labay qaybsantaa, mar waa mar lagu daweynayo kiniin, marna waa mar lagu daweynayo qalliin lagu daweynayo.
markan kiniinka lagu daweynayo xaaladaha qaarkood waxay u baahan tahay in lagu daweeyo sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, xanuunadaas oo kale waxay u baahan yihiin in dee lagu daweeyo, muxuu ahaa dawooyin in la siiyo iyo talooyin kaloo la raacyo. Mararka qaarkood baa jirta ay ka fursan weydo in qalliin la sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, hooyadii aad u dhali jirtay amaba horaan u dhalin oo ilma dhali kari weyday, dee xaaladaas oo kale waxay noqonaysaa in qalliin loo sameeyo. Fiix caloosha kasoo baxday oo kale, ama fiix meelo kala mid ah jirka kasoo baxday oo kale, ama kansar jirka ku samaysmay oo kale, ama mindhicradii oo isxidhay oo kale, waxyaalo badan baa keenaya markaa in qofkii ama qofkii oo accident ku yimi, sida trauma oo kale, habad oo kale ku dhacday, toori oo kale gashay, waxyaalaha badan waxay keenayaan in laga fursan waayo qalliin laga fursan waayo. Haddii uu xidid go'o qofkii oo toori ku dhacdo ama habadi ku dhacdo, kuma daweyn karno. Muxuu ahaa xidid go'o inuu furan yahay, kuma daweyn karno kiniin iyo dawooyin iyo tale caafimaad waxaa kuma daweyn karno. Waxay noqonaysaa qasab in meeshii la furo la eego, xadigay leedahay dhibaatadii la eego, kadibna meeshii haddii wax laga qaban karo laga qabto. Tusaale ahaan, kaliidoo kale dhaawac soo gaadhay, kaliidii kale markuu dhaawac soo gaadhay oo tooridii ku dhacday oo kale, waa la eegayaa in kaliidii dib loo hagaajin karo, inaanay la hagaajin karaynin. Haddii la hagaajin kari waayo, kaliidiiba meesha waa laga saaraa oo waa la tuuraa si loo badbaadiyo qofka. Oo dee qofka haddii dhiiggiisa caloosha uu ku baxo waxay imaneysaa in dee nafti khatar ay gasho oo qofkiiba u dhintaba. Ama tusaale ahaan, sidaan sheegin oo kale, hooyada haddii ilmihii dhali weydo kale, makaankiina dee uu isdhaho ilmihii iska saar iska saar, waxaa imanaya inuu makaankii qarxo kale. Kuwaasoo kale waxay noqonaysaa in laga fursan waayo in qaliis loo sameeyo. Markastoo qaliis loo sameynayana, dee qofkii oo soo jeedo oo looma sameynayo, waxaa la sameynayaa qofkii in la suuxiyo, suuxdin loo sameeyo. Marka qalliinka iyo suuxdintu labadooduba way wada socdaan. Oo dee suuxdin marka la helo ayaa la helayaa qalliin la helaya. Faa'iidooyinkiisana wuu leeyahay qalliinku, dhibaatooyinkiisana wuu yeelanaya. Labadooduba qalliinka iyo suuxdintuba faa'iidooyinna way leeyihiin, oo waa kaina qofkii ku qalayno dhibaatooyinna way leeyihiin. Dadkiinu inta badan, doctor, aad baad mahadsantahay. Dadkiinu inta badan waa qalliinada aad bay cabsi uga qabaan, oo qofka haddii lagu qalliin baa lagu sameynaya aad buu u warwarayo. Ma inagunba mise dadka oo dhan baa taas? Inta badan horta qalliinku wuxuu wataa baqashadiisu wataa. Meel kastoo la joogo adduunka, stress buu wataa qalliinku. Marka la dhaho qofka maanta waa lagu qalayaa, waa lagu suuxinayaa, baqashadiisu way imanaysaa. Baqashadaasna waxaa ka imanaya go'aan baa ka imanaya. Go'aankii ka imanaya waxaa ah qofkii inuu diiyo ama dib u dhac ka sameeyo ama uu muxuu ahaa ogolaadaba markiiba ogolaadaba. Innaga diidistaa badanay qalliinka la diidayo ama dib loo dhigayo ama laga tashanayo waxyaalo badan baa keena. Tusaale ahaan, taariikhdeennii hore marka la eego, waxaa jiri jiray odayaal ama dad hore oo traditional medicine dadka qali jiray qalliin sameyn jiray. Qalliinka ay sameyn jireen suuxdin fiican ma haysan jirin, suuxdin fiican ma haysan jirin, tiyaatar fiicanna ma haysan jirin. Labadaas waxay keentay in qofkii dhibaato badan ay soo gaadho. Tusaale ahaan, lafaha marka la gurayo kale, qofkii oo soo jeedo oo aan wax badan la suuxinin ayaa dee meeshii la furayaa wuxuu yeelanayaa, dee xanuun badan buu qofku yeelanayaa, beyn badan baa imanayaa, dhibaato badan weyn baa imanaysa. Waxaa kale imanaysa meesha lagu furayo. Tusaale, marka qalliinka la sameynayo waxaa lagu qalaa tiyaatar, tiyaatarkaasoo laga ilaaliyey wixii jeermis oo dhan laga ilaaliyey. Jeermiskaasoo dhan halka ay ku sameyn jireen dadka hore meel bannaanay ku sameyn jireen, halkan ay fadhino kale maa qalliinka lagu sameyn jiraa oo jeermisku iska joogo. Golofiskii may helin, dharkii la xidhanaya may jirin, waxaan qalabka lagu sterilize gareynaya may jirin, waxyaala badan may jirin. Marka waxaa imanaysaa inuu meeshii markii la qalo xanuun badan yimaado, meeshii dheecaan yimaado dheecaan badan uu galo. Qofkii uu qalliinka haddii uu ka bogsadaba ku dhiman waayo uu ka bogsadaba, inay waqti badan qaadato inuu bogsado oo meeshii caabuq uu galo oo meeshii la dhayo way kasoo tadawurnay. Oo xilliyo waxay nimi ka fiican bay nimi qalliinada qaar baa markaa la sameeyey, tiyaatris baa yimi, dowladaynu yeelanay. Marba markay kasii dambeysay qalliinkeenu horumar buu gaadhayay. Iminka isku mid maaha maalintan baranayay qalliinka guud aan baranayay. Tusaale ahaan, bilowgii 2006 markaan jaamacadda galay iyo markaan dhameeyey isku mid maahayn. Markaan dhameeyey 2013 iyo iminka isku mid maaha qalliinadeenu.
xeerta dowr badan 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 baa la sameeyey. Waxaa kale taas taa waxaa keentay dhibaatooyin ka badan ee imanaya, waxaa keentay dadkii inaanay qalliinkii baqasho badan ka gasho oo soo jireen horaa iyo suuxistaa horaan jirin. Iminka suuxdintii baa iminka marba marka kasii dambeysa qalabka lagu suuxinayo uu kasii fiicnaanaya, tiyaatarada lagu qalaya qalabka lagu qalaya uu kasii fiicnaanaya, uu kasii fududaanaya. Markiisa horeba qalliinku isagoo dhibaatadiisa lahaa, haddana iminka haddii banaan lagu qalo dee dhibaatadiisu way sii kordheysay, laakiin iminka way kasoo fududaatay oo dhibaatadii uu lahaa oo yar mooyaane wax badan oo kale oo sii jiraan ma jiraan. Horumarkaasaa keenay iminka technology-ga soo baxay in qalliinka complicationskiisi iyo problemskiisi oo dhan hoos loo dhigo. Mid kalena way jirtaa oo inagu adduunka kaga duwan oo baqashadan keenaysa, inagu oral society bay nahay. Waxaa laga yaabaa qof qalliin weyn in laga qaliyay, qalliin oo 50% ahaa, 50-50 ahaa, qalliin weyn laga qaliyay. Marka qalliinkaa weyn laga qaliyay, qalliinkiiba uu ku dhintayba ama uu waqti badan qaadatay. Qofkii markaa marlamaadkii markii qof kale oo wax yar laga qaliyay ama feex yar laga qaliyay ama bugdilaac yar laga qaliyay, wax yar fudud marka laga qaliyo, wuxuu barbar dhigayaa dhibaatadii weyneeda qofka kale soo gaadhay ee problemka badan ay barbar dhigayaa. Marka taas waxay keenaysaa in dadku isu sheekeeyaan oral society. Waxaa kale jirta dadku inay tashi badan ka sameeyaan oo aan dhakhtarkii tusaalan ku dhaho waa qalliin markiiba lagu degdegin oo la oran waa qalliin, tashi badan ka sameeyaan. Markastoo qalliin degdegana dib loo dhigo, tusaale ahaan dib loo dhigo, iminka kale u baahnaa saacad ka bacdi waxaa laga yaabaa problemku yeelanaya ama dhibaatadu yeelanaya inay kasii korodho. Taasna waxay keenaysaa in dhibaatadii sii korodho oo dadka inay tashi badan sameeyaan. Heshiiskii concert baa la sameeyaa, saxiix baa la sameeyaa, saxiixay dib u dhigaan, dhaxaa ama qof baa maqan ama qof baa in la tashanaynaa inuu saxiixo. Marka qalliinkii degdeg ahaa, qofkii dhiig baxayay ama hooyadii foolanaysay ama qofkii kale dhibaatadii qalliinka degdega u baahnaa inay waqti qaadato. Waqtigaa qaadatay kabacdi marka qalliinka loo sameeyana uu dhibaatadiisu sii korodho, iyadoo dhowr jeer loo sharxay uu ogyahay qofkii, haddana markiiba ma imanayso. Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kolay imika adduunyada qalliino kaloo casriya kusoo qalo inaan qofka la jeexinba ayaa soo kordhay, qalliinkan lagu fuliyo afmaha haa, qalliinadaas iyo kuwan imika maxay ku kala duwan yihiin? Horta waxay ku kala duwan yihiin, midna waa mid la furayo jirkii oo meeshii laga soo jaraya, midna waxaa la gelinaya laba meelood baa laga daloolinaya ama saddex meelood baa laga daloolinaya. Meel kamarad baa laga gelinaya, kamaradii shaashadii lagu daawanayay wax lagu eegayay oo laydkeediina wadata, dhinaca kalena qalabkii wax lagu qaliyay ayaa laga gelinaya. Waxay ku kala duwan yihiin kani. Marka qalliinka la sameynayo waa meel de kamarad laga qalayo, waxaa laga yaabaa inuu waqti badan yara qaato, xirfad badanna inuu baahdo, dad badan oo aqoon fiican inuu baahdo, qalab fiican oo dee lagu qalo dee qiimihiisu yara badan yahay uu baahdo. Marka kan la furaya uu ka fudud yahay, marka la furistiisii iyo aqoontiisi way ka hooseysaa. Kan kale muxuu aha laserka la dhaxa soomaalida ama laparoscopigu, laparoscopigaasi hospital staygii ama inta badan qof joogitaanka cusbitaalka qofka joogay ma joogay, waayo waa la qalay, de muruqyo badan iyo dilaac badan iyo nabar badan lama soo gaarsiinin, xagga hoosun baa laga qaday. Waxaa laga yaabaa inuu maalin ama laba cisho oo dhakhtarka joogo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa isla maalintaaba markii suuxisadu si wanaagsan uga baxdo inuu iska tagaba laga yaabaaba. Halka uu ka kale dee saddex cisho ilaa toddoba cisho uu ka joogi lahaa. Waxa kale uu kaga fiican yahay kaasi, waxa kale uu kaga fiican yahay waxyaalo badan oo u baahnaan lahayn. Tusaale ahaan qofka imika caloosha jug baa kaga dhacday oo kale, car accident gaari buu iskaleen, jug baa caloosha kaga dhacday. Jugta caloosha kaga dhacday oo kale markii dhiigbax oo kale jira baa leeyahay. Kan wuxuu ku filayay meel yaroo kaliya dalooliniysa, kamaradii waad ku eegeysaa dhiigbax intuu leegyahay, dhibaatadu intay leeg tahay, yacni waa diagnostic, waad ku baaraysaa. Halkaad furi lahayd aad oran lahayd eego bal inay qofku 50-50 noqon lahaa, haddii adduu fiicnaadana aad u xiri lahayd, haddaanu fiicnaanin aad muxuu ahaa aad u samayn lahayd. Kan waa kamarad yar, dalool yar baad u samaysay, waad daloolisay, wax badan ma qabtay, iska tag baad ka oranaysaa. waxyaalaha badan oo kale dee marka kansariska caloosha ku dhaca ama fiixaa caloosha ku dhaca oo kale waa lagu eegayaa, kamaradaasa lagu eegayaa, cad baa lagasoo jarayaa, waa la beerayaa, waa la eegayaa wuxuu yahay nuucu yahay, kadib qalliinkiisa iyo dawooyinkiisa baa la siinayaa. Marka dee aad buu uga casrisan yahay xilliyadan dambe, imika aad buu uga soo casrisan yahay. Kaa mid kasii casrisan baa imika adduunka jira oo la dhaho robotic surgeon, robotkan robotka fuliyo, dee kaasna aad buu uga sii casrisan yahay kan kale laparoscopigu.
waxaa laga yaabaa halka mashiin ee robotka inuu $1 million noqdo. ka fiican wanaagsan ma ka hadlaya repairinkiisa sanadka loo samaynayana $300,000 uu noqdo. laga yaabaa cusbitaalo yar waddankeena ku yaalla $300,000 sanadkii reninkiisu wax ka yarba ay ku baxaanba. markaa dekaa isagu higsan mayno imika dadkeenna higsan maayano dee lacagteedii iyo lacagtii lagu qalayay waxaasoo dhan ma awoodi karaan. laakiin laparoscopiku imika meelo badan oo dee Soomaalilana burca iyo Hargeysa iyo goboladoo dhanba intooda badan iyo Boorama iyo uu yaalla waa laga helaa kaa laparoscopiga. Laserka u taqaan xirfadiisoo yaryar aqoontiisoo yaryar mooyaane laakiin waa la helaa. waad mahadsan tahay. kee baa labada kulli mid wax kastoo la sameeya waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaare. maadaama kaniin laserka ay dadkeenu u yaqaanaan ama laparos kuna uu yahay mid lagu fulinayo aalado oo kamarado iyo sidaad sheegtay qalabkii qaliinka sameynaya la gelinayo qofka, kan kalena si caadi oo toosa loo fulinayo, kee baa side effect yar? waxay ku xidhan tahay kolba qaliinka la sameynayo. tusaale ahaan oo kale, mararka qaarkood baan dee laparoscope qaliinada qaar oo kale ee kan Soomaalidu laserka u taqaano ayaan lagu fulin karinba. fiix weyn oo caloosha ku taalo aad u weyn dee laguma samayn karo. meesha ayra tuubada dee lagama soo saari karo dee waxyaalo dee waaweyn oo kale laguma samayn karo. qaliinada waaweyn waa lagu sameeyaa, laakiin hal shay marka la isbarbar dhigo, tusaale ahaan qabsinka oo kale marka la qalayo ee la furo qabsinkii la qalayo ama dee muxuu ahaa tuubadan la geliyo, waxaa khasaare yar haddii gacanta samaynaysa ee xirfadeedu fiican tahay kan laparoscopiga fiican. kan inta badan wuxuu ku xidhan yahay, kan laserka loo yaqaano wuxuu ku xidhan yahay xirfadda samaynaysa gacantii samaynaysa. mar walba uu ka tadawuray kii hore la furiyey isagaa ka side effect yar kan kale la furay meelaha qaarkoodna ee kan baa ka yaraanaya. marka waxay ku xidhantahay kulba dee meesha la qalaya ku xidhnaantay. tusaale ahaan qanjirkaasoo kale imika qanjirkan prostate kale ragga weynaada kaadi haysta ku yaalo kale laga qala oo kale marka la qalayo dee lamaba furaba, waxaa lasoo maraa ibtaa laga soo galaa kaadi mareynka lasoo maraa kaadi haysta la imaadaa halkaasaa laga saaraa. qofkii qalliinba looma samaynayo. kan kalena halkan guudkaa laga furaa waxaa laga yaabaa inuu 1 week kaadi haystii qalliinka loo sameeyey la maydhayo oo halkan kaga xidhna kateter kaga xidhnay xaggan kale kateter kaga jiro intaasoo dhan la maydhayo oo dhibaato weyni dee qofka uu arkaya markaan arkay dee wuxuu arkay in dee shaqo badan la qabtayo meelo badan la furayo bogsigiisa ay leedahay kana meelba lama furin. halkan baa laga soo galay, halkan markii laga soo galay haddii gacan fiican taqaano usuuxi fiicanna uu joogo markaa inaan laba cisho ka bacdi ama maalin ka bacdida cisbitaalka ka baxaan laga yaaba qofkaas. waad mahadsantahay doctor. waxay sheegtay in qaliinka for example qaliinka la doonaya qofka wax laga jaro oo kale, tusaale ahaan xameytida qofka marka laga saarayo ma laga goynayo, marka caadiga la qalo dee waa la furaa kadibna waa lasoo jaraa tan dabada lasoo saaraa, kan kale ma wuxuu sahlayaa in uu tuubadiisa soo qaado qaabka sidee oo kale uu sameeyo? qaliinka xameytidoo kale oo qaliinada ugu badan ee lagu sameeyo imika laga guuriyaba in la furaba wax lagu sameeyaba muxuu ah laparoscopiga lagu sameeya saddex meelood marka laga dalooliyo dee xameytidii waxay ku dhigantahay beerkaysaa ugu dhigantahay marka la xidho dee clips yarar baa lagu xidhaya lagu dhijinaya halkii meel xididadii dhiigga ay waraabinaya kale clips yar baa lagu dhijiyaa kadibna dayada waa lasoo fujiyaa waa laga soo saaraa bac yar ama salad yar baa lagu soo dhex ridayaa saladaasa lagu soo saaraya halkan laga soo saaraya qaybtan kale dhinaca kamarada ka jirta mid dhinaca kaleba iyon baa lagaga soo saaraya inta wixii baa laisku aruuriyo iyon baa daloolka laga saaraya xoog loo soo jiidiya. haddii tusaale ahaan oo kale xameytidaas oo kale ama dee fiix weyn ku agtaala ay jirto marka qaliinkaas oo kale la dhameeyo tuubada kasoo bixi weydo in yar baa loo yaro durkiyaayo meelo kasoo yaro bixi karto ayaa loo sameeya. laakiin kan kale marka la qalayo xameytida dee intan weyne la furayo ilaa intaasoo kale la furayo maahadi in xameytidii laga soo saaraya, laakiin waxa weeyaan in dadkan qalaya ama labadan qofee qalaya ama saddexan qofee meesha ku jira horta waxaanay arkaan meesha arkaan aragtidii baa ka mid ah. marka meel weyn waa in la furaa, la qabtaa, la kala turkiyaa, la jiidaa meeshii la arkaa, marka meeshii si wanaagsan. laakiin kan kamarad baad ku arkaysaa waxay weyneysaa, waxay ku weyneynaysaa marka
meesha laga saaraya xameetidu waxay la dayn tahay leed hadii maal weynaato meeshii dheer waa loo kordhin karaa marka laga saaraya uma baahna de area uu dhaqtarku ka eego indhihiisa ku arkay gacmihii iyo qalabkii iyo maqaskii in space fiican oo aad waxaan ku handal garayn karto waa inaad heshaa walow waxna ay yaryihiinba haddana spacekiisii waa inaad weynaysata aad ku handal garayn kartaa waxaa jira warbixin aan akhrinayay maato qoran wargeysyada ka mid a wargeys uu sheegayay in qalinada qaarna ay yihiin ku guulaysigoodu boqolkiiba 59 for example qaarna ay yihiin riskigoodu uu yahay 59% qalliin waliba ma mid riski leba mise qalliin kastaba ma mid easyaba qalliin kastaa wuxuu leeyahay dhibaatadiisa gaarkaa buu leeyahay dhibaatadiisa gaarkaa ama dhibaatadu kaga tegaya ha ahaato qofka taasna waxay ku xiran tahay meesha la qalayo tusaale ahaan xameetidaasoo kale markaa la qalayo dhibaatay leedahay ku imanaysa waayo xidiida waaweyne way la jaar halkan common bile duct baa halkan la dhahay dhacaanka kusoo shubo beerkoo dhaniba kaasna waa uu kaa kaxigaa marka shay kasta oo la qalayo meeshuu ku yaallo waxa laga qalayo noocuu yahay timeka waxaan lahaa waxyaala badan baa keenaya markaa in laysla eego faa'iidadii khasaarihiis oo kale waxaa kale ku jirta timekii xanuunkani lahaa oo dhibaatooyinka ugu badan imika haysata soomaalida ay ka mid tahay saahaan qabsinkoo kale waa dee in lagu guuleystaa waa wax bersent aada u badan markuu caadiga yahay dee xanuunka bilaabo ugu horeysa saacadaha ugu horeysa laakiin handhow markuu dee laba cesho saddex cesho xaafaddu dee saxeexa ama lacagtii ama waxyaalo kale u baadhbaadho ama waqti badan ama qalliinka laftirkooda bay ka mara dee xaafaddii ay dee yaro ogolaan waayeen hore ogolaan waayaan taas waxay keenaysaa in dee meeshii qaraxdo dilaacsamayso dheecaankii uu ku firdho qaloosha qalliinka uu ka weynaado qalliinkii hore la sameynayay dhibaatada inay ka badnaato marka qalliin kastaaba dhibaatadiisuu leeyahay dhibaatadiisana waxaa keenaya dee inta la qalayo dhaawaca soo gaadhay intuu qofkan dhaawaca qabay xaaladiisa caafimaade kale jirka iyo xanuunada kale uu leeyahay waay xanuuno badan oo kale u leeyahayna way jirtaa laba qof oo xameetida laga qalaya midna macaan leeyahay midna macaan lahayn isku mid noqon maayo agekooda haddii kala duwanaadaan isku mid noqon maayo waayo dee suuxdintu baa kala jaad noqonaysaa inta la qalayana muxuu ahaa kala jaad bay noqonaysaa tusaale ahaan qofkii haddii 5 saacadu qalliin loo sameynayo 5 saacadu buu suuxsanaanaya suuxdintuna dhibaatadiisay leedahay iyo haddii 1 saac loo sameynayo ama 30 minuut loo sameynayo waxyaalahaasoo dhan baa keenaya markaa ku guuleysiga qalliinka iyo in lagu guuleysan waayo qalliinka u dhibaatay waxaas ka yimaadaan waad mahadsan tahay doctor inagoo barnaamijkiisa gabagabadiisa ku sii dhow dadkeenu inta badan dhakhaatiirta hore looma tago qofku markuu aada u xanuunsado yunbuu tagaa waxa la yidhahda stageka saddexaad bay dadkeenu inta badan sida la sheego ay ku tagaan stagekaa saddexaad ee qofkii xanuunkii uu ku imanayo for example qabsinka oo kale waxaa sheegtay in maalinta ugu horeysa hadduu qofku tago uu si fudud lagu guuleysan karo haddii maalinta saddexaad ama labaad ama shanaad u tagana uu dhibaatoka ma jiraan qalliino ay dadku sabab u yihiin raagitaanka ay ka raageen dhakhtarka in uu dhibaato ku keeno qalliinada lama qeybood baa loo kala qeybiyaa qalliinana waa qalliino degdega qalliinana waa qalliino elective ah oo waqti badan qaadanaya marka qalliinada waqti badan qaadanaya haddii ay iska sugaan lacagtoodii doontaan wax dhibaata kuma imaanayso laakiin qalliinka degdegii markastoo dib loo dhigo dhibaatadiisuna sii koreysaa aada badan mahadsantahay dadkiina maxaad fariin u diri leh maadaama oo dadkiina inta badan qalliinada ay aada uga yaro qabaan muxuuahaa yaro foobiya ay jirta amaba cuqdadka qabaan laba shay baan u diri lahaa waa mide talada dhakhtarka qalliinku siiyey sideedayna u qaataan aanay ka xoog badnaanin talada faamiliga ama qof kaloo meel kale iska qalay ama taasi ay ka xoog badnaanin ama beri qalliin laysku soo sameeyey oo wadcigii hore u ka duwanaa oo qalliinadii kala jaad yihiin labadii qofna ay kala jaad yihiin marka talada uu dhakhtarku siiyo tusaale ahaan oo kale hadduu dhaho dhakhtarkii waan qali karnaa awood baanu leenahay halka baan ku qalaynaa qalliinkana uu degdeg yahay waa inaan waxba dib loo dhigin oo sidiisa loo qalo midda kalena aan talada siinaya waxaa weeyaan qalliino yaroro fudfudud oo la qali karo ayaa dadkeena kaga baxa qarash badan oo u tagan dibadda ama etoobiya ama turkiga wax yaroo fudud oo haddii markan iminka la qali lahaa wax yar kaga bixlaan ama laba cesho ama maalin isbitaalka joogi lahaa
ayuu diyaarad raacayaan qarash badan ku bixinaya. Talada kalaan siinaya waxa weeyaan, dhakhtarku hadduu go'aamiyo in qofku uu dabada ula bixi karo, yani cisbitaaladeennu haddii go'aamiyaan in qofkana halkan waxba lagaga qaban karin, markaasuna hawla baxaan. Inta ay qofka dhakhaatiirteennu ay leeyihiin waanu awoodnaa ee awoodaan, wuxuu dhakhtarku awoodin buu sameeya, waxaanu awoodin ma awoodna bay dhahaan. Marka inta ay dhakhaatiirteennu awoodaan, haku samaystaan barada kalaansiinaya. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynayna barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan idinkaga imanaya gudaha jaamacadda Burco ee magaalada Burco aan safar ku joognay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Doktor Xasan Jaamac Xaaji Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, kana mid ah sidoo kale qeybta caafimaadka ee jaamacadda Burco wax ka dhiga, ahna gudoomiye ahna dhiin ku-xigeenka amaba hormood ku-xigeenka qeybta caafimaadka ee jaamacadda Burco. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ka hadlaynay waxa loo yaqaano general surgery-ga amaba qalliinada guud iyo sida loo fuliyo iyo xilliga la fuliyo iyo waxyaaba noocaasi ayaan kusoo qaadanay intaan barnaamijka guda jirnay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.